is always here to give us the light and good advice. Okay, you said you took a wrong turn. What happened? You don't have to go in details, but just give us from a picture. I was in a tough neighborhood. I grew up in London, in the west side of London. I grew up with people of different races, different religion. We don't have any control of what we do, any discipline. Wiilkii markuu ka toobad keenay uu jeelkii ka soo baxay oo de islahaa had iyo ko thank you oo islahaa en hadda jeelka ka soo baxday hadda nolol cusub bilaabo reerkiini iyo familygaagii u noqo en de jidkii toosana qaado oo de shalayba uu ilaahay saan qadar weeyaan maktuub waay xulbo qof walba ilaahay u qoruna marooya oo islahaa ayaa waxaa kaga soo horbaxday wax lagu filan ah oo hooyadii inay ku tiraahdo imi iman kartid meeshaada duurkaaga joog ilaahay ummada hooyo aabi walaal allah kaaga dhigo waxaas ama bal kale qisada insha allah aan aragnay do what we want to do at any time we want to do we don't listen to our elders because we think we know it all and then I started doing some business which is illegal and we got arrested at the end and it was drugs involved. yes we were selling class A narcotics. Go ahead. And I have repented at the moment. How did you get caught? And police will always catch you. They always catch the criminals. And I advise my younger brothers, money is good. It's beautiful. The life of crime pays. But it will eventually catch up with you. And Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sukhsana qubna aksan sahabtayda wa anu walashin hodhani chalka diga dawin suwa channel kaini hodhan online. Hada diga usubtay sudo ga'amu furan subscribe no sar gambalayl ka furo. Wixi su'alad qabtida ama sara iga aga host commentigi igu reb. Qasada na diga ajabsan si share garay. Asahabtada bara bulshada lowada aga inshaAllah. Qasadayn maanta maxay kusabsantay qasadayn maxay kusabsantay wiil somaliyeed. oo qurbahan la keenay asoo hal sano jiro oo yacni oo yar oo bebi ah marka kuwan ka soo bilaabay sheekada saa u fahantaan hooyo way ahayd subax waaya waay ogtiimo jasaakallah hooyo soomaaliyeed oo waxay markay qurbahan soo gelaysay waxay wadatay ahayd hal wiil keliya waa dadkii oo xeryaha qaxootiga kakuma laga soo waday oo kenya qurbahan meel kamid a ayaa la keenay qurbahan meel kamid a ayay dowladdu keentay marka hooyadu halkaas wiil keliya ayay wadatay hal sano la jiray dee markii dadku ay wadamadan yimaadaan siduu qof waliba wuxuu hadafkeeda galayaa suu noloshiisa wuxuu uga bedeli lahaa suu mustaqbal u raadin lahaa siduu noloshii hore uu kusoo noolaa oo de ah qax iyo dhib iyo su u bedeli lahaa noloshiisa maaha hooyo walba hadday awlaad wadatan waxay isku day inay awlaadeeda noloshii hore nolol ka fiican ay u hesho waalidkiin wuxuu tagaa iskool iyo afaariisi qof waliba noloshiisu almuhim uu u raadinaa xal hooyadan marka markay soo baxaysay oo kenya laga soo waday halkaas wiil keliya wadatay single mother in aheed yacni canugaas aabihii way kala tegeenay aheed intuuba lasoo wadin ka hor ayay kala tageen marka hooyadii halkaas wiil keliya ayaa qurbaan la keenay hooyadii marka markay timid ay joogeen muddo 4 sano ah keliya hooyadu markii ay joogtay oo dawiilkii yaraana markaas 5 sano jiray waayo markii la keenay 1 sano jiray 5 sano soo jira ayay hooyadii guursatay nin qurbahan jooga ayay guursatay of course ilaahay awlaad kale ayuu siiyey de bas khalas hooyo walba oo de badanaa hooyooyinku markii raggii hore oo ay kala tagaan amase bada tii ilaahay ay u timaado waa la guursadaa yacni dadku isku mid maa qaar guursana waa jiraan oo de iimaankooga sugto ilmahooda waqtigooda siiya iyo qaar de iska guursanaa kule adduunkan laba beri waa almuhim hooyadii waa guursatay caruur kaley dhashay dee waxay noqotay hooyo family ah marka wiilkii iyo waxaa isfahmi waaye markii de la weynaada of course aabihii iyo wiilkii hooyadu dhashay sababtay isku fahmi waaye waxaad inkastoo aabahaasi wiilkan markuu hooyada guursanay shinjiruu ahaa oo la dhihi kara yacni wuuba soo koriyay laakiin haddana qofkan aabaha ayan aabaha maba ahanbo soma yacni wax kastoo qofka kuu sameeyo anaga waxaan dhahnaa mama waxaa jirta daba waxay dhashee doono hooyada yacni qof waliba wuxuu dhalay waayo ord hooyada u tagay camalna almuhim wiilkii iyo hooyadu ay wadatay iyo wiilkii wiilka yar adeerka ahaa ayaa isfahmi waayey
خلاص ويلكي يرى مركا مركو تينيج أو غاري وحير دوينا دي سيال توين جاي عمل أو نغضي أو دي هدي طول هاي سكول كي ودميو كوليج أو غلايو أيا وحيو بلابي إنو دات أجانب أو برتو يعني أو سكول كدات كيسلا ديغانيين أو عرب إيا عدامو نوع ودن كيو جوغين ودلنين أو دي ميالك اللي كي مادين أيو برتي ويلكي يرى أو صاحب لنغضي مركا مركو ويلكي يرى أجانب تن صاحب كلا نغضي واي وحي adayga adeerkii ahay hooyadii qaba ee iskeen waan sabtoo ah markuu waalidku markuu arko ilmihiisii oo qof xun ama sadad akhlaaq xun oo anaga nagu dhaqan ahayn xulee ka heer soma ilmihiina ilmayaasha qaar waxa jirta madax adag ma ka heerayo waa ka heerada ka heereenin orso oo raac waa ayagu u go soma okay ay wiil kiyara hooyadii kun jaar bay u sheegtay asaga xataa suu afkiisa ka qaranay kulli clipkaas aan hadaan helana waa idinku soo dari doono waa arki doontiin waxay isku dayday aan hooyadii inay marar badan wiilkay u aqal eegliso ay ku tiraad hooyo joog hooyo ka dhaaf waxaan caruurtan ka bax kaal caruur Soomaali la heshi oo saaxiib la noqo daarta walaalada saaxiib ka dhigo maxay nag nakata waa lagu kari waayay wiilkii yara marka sidoo ajaanibtii oo la socday waxay bilaabeen inay mukhadaraad ka baraan inuu isticmaalo fahamsan nacasta ayay bilaabeen iyo iyay bareen inuu ilmihii uu isticmaalo wiilkii yaraa teenager ka aha marka uu bilaabay suu cunay markii hore lagama dareemi kaas qofku marka ugu horeysa mid waa lis dura midna waa la jiida marka labada tan lis dura qofku ma dhaafi karo noloshiisa inta ka dhiman mar hadduu dhiigaaga barto qofku ma dayn karo haddii uu daayana waa haddii dhaqtar la geeyo dhaqtar mutakhasisiin ay jirto kolay afrika ma jiraan laakiin qurbahan iyo carabahaba waa jiraan oo loob fureba dadka waxyaabahan barto in lagu daaweeyo oo qofkaas laga joojiyo caadadaas okay wiilkii markaa tan la ursanayay liiraahdo filmahantan ku aragno ayuu bilaabay muddo yar kadib wiilkii wuxuu bilaabay inuu gurigii wax ka xado lacagti uu arko dahabka uu arko hooyadii dahabkeeda ma qof waliba maanta hooyadii aabihii la nool hooyadii meesha dahabka dhigato wuu ogyahay meesha lacagta la dhigo wuu ogyahay soo ma marka wiilka wuxuu bilaabay inuu lacag xado dahabkii hooyada telefoonadii ku xigtay adoo wiilkii gurigii wuu bilaabay inuu xado because lacagtii ma hayo oo wiilkii yaraa ma shaqeeyo marka wiilkii markuu bilaabay inuu gurigii xado ayaa la iyo hooyadu dareentay inay wax qaldan yihiin way u yeedhay waxay ku tilmaxaa waay waxba guriga laga xadway ilmahan kalena dawaaba yar yar yihiin oo time wax ku xadaan ma lahan ee hooyo saan iska bedel hooyo saan iska bedel wixii ilaahay soo hadeynaa inuu gooni waay waa ogtiin soo maaha maalin maalmaha ka mid a marka wiilkii asagoo geeddii soo gatay fiiriya saa u fahantiin qisada asagoo nacastii soo gatay oo meesha lagu gado ka soo gato soo socda oo dee asagii asxaabtiisa of course oo laba wiil oo carabay ahaayeen ay isla socdaanay gaariga geedina gaariga u saaran duu booliis qabtay traffic ayaa qabtay markii la baaray waa laga helay ma fahanteen teeda kale geedkan dadka isticmaala saakiima uyo teed kale geedan dadka isticmaalo waa la gartaa dad mutakhasisiin ay jirto gaaladan waxay wataan eeyo qofka hadduu cunaba xataa markay arkaan u dhowaanay ursanayo way ku dhagaayeen waxay ku dhagaayeen surwaalka hadduu ku dhago qofkan nacasta ama wuu cunaa ama wuu wataa waa almuhim labadii wiilkii soomaaliyeed oo teenagerka ahay hooyadan dhashay iyo laba wiil oo carabo nacastiyaa lagu qabtay midba waxaa loo jaray calaa wiilkiiba 10 sano xarig ah 10 sano oo xarig ah ayaa loo jaray wiilkii soomaaliya sidaasaa lagu xiray 10 sano ayuu jeelka ku jiray 10 sano kadib jeelkii markuu ka soo baxay ayuu dee wuxuu islahaa haddaad khaladkii hore waa dhacayeen ilaahay baa qadaray dee hadda nolol cusub bilaab hadda isbedel hadda change samay waxay waalidiintaadu ka celinayeen dee uu soo arkay of course qof 10 sano maxay ka dhigantahay intee waa inta may ku taalaa waa maya wuxuu siri dee reerkiina u noqo hooyada raalligeli noloshaan dee halkaad ka bilaabatay halkii kaaga joogsatay kasii bilaabo waa sidii asaga qoshihiisa ahaa marka wiilkii yara markuu 10 sano soo dhammaystay uu jeelkii ka soo baxay uu dareerkeedii iyo hooyadii oo u noqday hooyadii ku tiri kuma rabo ma fahmino caruurtan kale iyaad iga baabi'inaysaa oo waxaanad soo barataad iga baraysaa busta yariya waxay siisay lacag £100 ah pound lacagta waddankan waaye marka wiilkuna waddankanu jooga qisada ee ku socoto busta iyo £100 ay siisay waxay ku tiri
ويجيبوا إيسو دونو وحيرو قعندكو قبستين لكن أما الشقيسو أما هالشقيسنين أما جيديات باراتيد جالكا كوكا شي كنقوك إيادا بقتها دارد أما المهم حارب تسوبي إيقا فقاواني هني إيمانين قريان لهاي ها إيمانين إلما هاز جدكا داكو أريد حتى من السلامي كرتين جدكا داكو أريد تدي إلما هيقا أو دي أساق ولالي يهين أو بكورس أو دي إسكو هو يهين من السلامي كرتين مفهمينو إزدبر نو كالوودي مركا وين تراي جري إهاد ويل وريا أح أو تي في هذا الصومالي ذا تي في كم إذا كشقيه أي ويل كاس قصة ذي ذا قصة ذي صوت تبي أحد سدى الصومر كويل كي مر كقصة ذي سي ويل كوريا وحقوله تكوم أقولش إن فيديو كادو عن أمد الصومالي وصومر نيجو هابو يرسي ذي فيديو كويل كلاود فيديو كاس وصور رادينا إن إذا كوم صادر أن كده دالا إن شاء الله سيدي باو مركا ويل كي تي في دا صومالي دا متكمدا مجي اسم شيكا كاسمو فيعنا او حدا يكرت هدويني عني دي بيغا تيمادو متكمد ايه ايالغو صوبان ديجي ان داد كي صوماليات ايالالو داجي داد بادن هورت ما شاء الله صومالي دي نحيكو فيعان تاي مرر كقار يعني مركا وحو سيريس ايه تاي وا اسعاوينا ويل ان انجريس كانا نجوغنو ان اي تيغا ان قيبتا كمبيوتر اد او هستو ايا يري ويل كان aniga ayaa baraayo in mihnad ama se in khibrad ugu shaqeysto IT ga san baraaya mid kale wuxuu yiri ana guri aan deganay oo hada Soomaaliyan jooga guri aan deganay hayska si deganada aniga ugu yaraan 2 sano hada soo socoto ee Soomaaliyan jooga ma soo noqonay qari dhahdeen anaga week walba hanuu yimaado oo anaga wax cunto u karineen ama gurigeen ha ka soo cunteeyo almihiin wiilkii yara een ummad Soomaaliyeed ayaa u gargaartay marka hooyadiina telefoonkeeda ayaa la helay een TV ga oo dadka dhan kule aan anigu kamid ay daawaday oo la sii daawan doono ayuu wariyay wuxuu weydiiyay yani wiilkan khalad uu galay of course wuu ka toobad keenay wuxuuna diyaar u yahay inuu isbedelo ay adigu diyaar ma u tahay wiilkaaga inaad aqbashido de gacmo furan aad ku soo dhaweysatid wiilkaaga aad soo xariisatid waxay tirmaya ummad Soomaaliyeed iyo ummad kale caalamka ku nool bilay hooyaa abaha uga dhigo yani wiilkan ma igu soo noqonaayo camal waadin marka wiilkii wiil dalkan ingiriiska ama magaalada London IT ga ugu heesto ayaa hadda khibrad baraayo gurina waa la siiyay alxamdulillaah sidaas qisadaan waa jecleysteen idin la soo wadaago waxaan u jecleysteen idin la wadaagan waxay tahay qofka bani aadamka khalad uu galaa ilaahay baa ma khaldama ilmaagu khalad hadii uu galay uu reed u yahay mise diyaar uu yahay inuu ka toobad keenay aad u jeedid fursad kale siiyay ilmiina banaanka dhigina because adunkan idinka keenteen iyagu ilmuhu isagu maada saa ku dhahay hooy isoo bixi adunka i keen waa meel adaani raajtay nin guursatay ha ما فاهمينه الشيء سو كرتيدي هذا لها إحدى وحيرتي المين هدية أنا إن أنت هسامان تقصة لو بس كوفيد دونا إن شاء الله أنت عنكو كل منو فيديو لمدة وأنا ولا شيء هذا نحيدين كتجاية في أمان الله سين شير كري إن شاء الله السلام عليكم.